السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقبتي كوات بوق لما جعب حي. يمكن أقوه أنتي دبضنا بابلة. قبت أقوه الرئيس وحيك هذا ليسا تاريخ دبابلة. دنيا مصر مرين. دولتك أنتي بدن. أما كذا قال بدن. أما كم ملدر. مصر مرين دنيا. تاريخ هنا دوحية المامان. سديت كون أوصانو إني جرتي دولة دام بابلة. بابلة وحا صومري. دور بقره. وكل دوان لكن بقرده بابل وها عادو اهان جيري اني كتليان هورمركا دقالها اي هورمركا دسمها بابل وها اي عام كتهي مغالدي تاجر نمادا اما هودنت نمادا وحي كلو عام كتهي مغالدي قروحدا تاريخي هند وحي تلمامان مغالكا قروح بدن دنيدان اني سان سومرين بابل ودولدي اوغو هريساي اي بلاوداي استعمال كلاعقته wax lagu kala gato lagu kala iibsado iyo lacagaha biraha laga tumo iyo kuwa dhagaxyada laga tumo in wax lagu iibsado waa dawladdii ugu horeysay ee dahab dhulka ka soo saarta ee qiimo u yeesha waa dawladdii ugu horeysay ee bilaawdo ganacsiga hand to handka waa dawladdii ugu horeysay ee dunidan ka bilaawday quruxda beerashada iyo asendooyin in la sameeyo waa dawladdii ugu cimriga dheereed ee dunida soo marta بابلة ودولدي أقوه ريسي اللغة هلاي دقاتير سيدو كلا انجينيرو وكشقالة بسمها نوعيدي سكال دوان ودولدي أقوه ريسي اي هرمر جارتا سيدا سو اي تهي بابلة ما انت مجرتو وحاسو رقال اينا تكو فكر ريسو هرمر كاسي دقالهاس دولد له تولو ما انت ومرايكنا وامايا ودولد كه ريسي دولدها اندامانتو لكن هذا ما أهن دولة جرتا وحان كقادنا وحيتهاي سيدا ايكو بلاواتهاي يماشا ايكو دنبيساي ايهور مركان سيدا ايكو جارتي حدي اينكو هرمرنو بابلة أسل كيدي وحي أهن جرتي دول سحراء ودد كيدو اير يهين ولذلك حتى ما ايسان لهين جيدة بادن وحي لهيد جيدة ير اوغا غابن او حولوهو اي وحير كداقان dad keedona ma aheyn dad farabadan oo meeshaas si degan laakiin iska badaa wax kale roobku xataa ma uusan ka dii jirin badana xataa ma aysan lahayn wada lagu safro oo dadka safarka ay wax maraan oo akhbaaraadka lagu soo gaarsiiyo waxay ahaan jirtay meel qoraxdeedu aad ay u kulushahay harkeeduna oo yar yahay sidaas ay tahay dadka deganaay waxa ay sameeyeen وحيابه بدلي بابلة ونا بدلي مقاله أما الدولد لو مقعدري بابلة داد كيد وحاقه كود ذالي إني أود ساران ماشان سيء وقرسيان ميل قروح بدن وهانتي لغا تسمعيه دوني دانا لغا أقوان صدا داد كيد أولا وحي كفايدستين مدام دولك أوي هدول سحراء إني وبيق فرات ودور كيلومتر أجرة إني وبيجي بيه حرام كسميان صانا لحصدان كدي بناء كيانا بابلة فكر كي وحو نقضى ميد أهر جلا وبيجي وايسو ليحيين وحين أغفى إيديستان وبيجي دول كان سحرها أه إني كدقان دول بيريت ويدركو أبوران ويورابيان كدي بناء نقطي ميال دول بيريت دو أدو قروح بدن إنت إيسان مغالي إشكو بدلين كبعد مركي هيركاس أما درجداس أي حقيقي سي بابلة وحاكسو حكتي إن بابلة أي سميستين مدح كل سن بقرتي نمو كدبنا أي أدورتين قفك من البقر إن تلد لو ديب كدبو حالة بلابي إن لديسو دارو دارها سوق روح بدن وكسميستين دكحان ولبا وحا أي كالي و أي سميين إن مقالة داسي ganacsigeedii ay sare u qaadaan markuu ganacsigi soo kobcayne waxa soo hunguriyay rag badan oo ayaguna ah boqorro jooga wadamo kale ama dhul ka fog jooga oo dhagta ka maqlay meel Babel la dhaho ayaa sare u soo kacday oo dhul qurux badan noqotay lama degaan ay ahaan jirtay boqor walba marka oo aan Babel boqorradeeda ka mid ahayn oo banaankaga wuxuu hamin jiray maalin uu inuu qabsan doono Babel lana wareegi doono dadkeedane adoomo ka dhigan doona sidaas ay tahay
boqoradii soo maray baabila waxa ay ku dadaaleen laba shay. Labada shay oo kala ah in dhismo la sameeyo qurux badan iyo in laga dhigo baabila goob ganacsi oo qof waliba oo dunida ku nool meel dheer ha joogo ama meel dhow ha joogo oo baahidiisa ka helo. Kabacdi baabila horumarkeedii waxa uu gaarsiiyey boqoradeedii boqor ka mid ah inuu ku taliyo baabila ayada dhan in lagu soo wareejiyo derbi weyn, derbigaasoo looga dhigaayo soodin ama xeendaab looga dhigo si looga ilaaliyo haddii lagu soo duulo in baabila horumarkeedan ee meesha ku baaba'do. Dhowr boqol oo boqorro ah oo soo maray dagaallo ayaa lagu soo qaaday, laakiin baabila weligeed dhinaceeda dhulka lama dhigin. Oo waxaa dhacday in dhowr jeer la go'doomiyey oo dhinacyada ciidamo laga dhigay, dagaal xooggan lala galay dhowr bilood ay go'doonsaneed, kabacdina ay isbixisay, iskuna bixisay hantida dhexdeeda taallo iyo raashinka dhexdeeda yaallo. Markii dambe waxaa ku soo duulay boqor ka mid ah boqorrada ugu awoodda badan xilligaas ee dunida joogay. Waxaa la sheegaa baabila markii la rabo in lagu soo qaado dagaal ama boqor uu dagaal ku soo qaado, wuxuu diyaar garoobi jiray muddo laba bil ama saddex bil ama lix bil ama sanad ah ayuu diyaar garoobi jiray, sababtoo ah ma ahayn baabila meel ama dowlad yar oo kooban ma aysan ahayn. Waxay ahayd dowlad dhaqaale haysata, hubna haysata, ciidanna haysata. Walow xilligaas aysan jirin qoryahan casriga oo lagu dagaalama, qof walba seeftiisa iyo warankiisa ayaa ka horeyn jiray. Boqor ka mid ah boqoradii ugu waaweynaa ayaa ku soo duulay. Boqorkii ugu dambeeyey ee baabila joogay ee madaxda markaas uu ahaa, waxaa lagula taliyey in bannaanka loogu baxo ciidanka si aanan loo go'doominin baabila. Hadda ka hor dhowr jeer ayaa la go'doomiyey, waxna waa laga qaadi waayey, laakiin taladu waxay noqotay markaan in bannaanka loogu baxo. Boqorkii wuxuu qaatay go'aankii la taliyayaashiisa oo ciidankii ayuu bannaanka u saaray, laakiin wuxuusan filayn ayaa dhacay. Ciidankii bannaanka loo saaray oo ciidankii kale ka hortagay ayaa fooda isla galay. Dagaalkii markii uu socday muddo, waxaa dhacday in baabila laga tabaroonaado ama ciidankeedii la jabiyo. Sidoo kaleeto si dhib leh oo dirqis ahna dadkii meesha joogay oo shacabka ahayna badankood inay meesha ka fakadaan oo ka cararaan, boqorkiina inuu meeshaas waxaa waaye guulaysto oo baabila uu qabsado, hantideediina waxaa waaye uu dhaco. Dadkii dib ma aysan ugu soo laabanin baabila, qof walbo meeshii uu u hayaamay oo hortiisa ayuu usii socday. Ilaa ayaa baabila waxaa lagu tilmaamay in ay noqotay meel xataa shimbiruhu aysan ku soo degin, meel qof bil'aadan xataa uusan ku noolaanin. Ilaa markii dambe sida akhraamta oo kaleeta uu u qariyey bacaadkii, kadibna ay ku soo laabatay lama degaankeedii. TV-ga la yiraahdo National Geography ayaa wuxuu ka sameeyey documentary oo ah in meeshaani ay ahaan jirtay magaalo weyn, waxa ayna keeneen ama ay soo arkeen wixii ay isticmaali jireen oo ay ka mid tahay lacagahoodii, oo ay ka mid tahay dahabkii, oo ay ka mid tahay waxyaabihii ay diiwaanka ama ay wax ku qoran jireen markay deynta iskala amaahinayaan. Marka dowladdaasi baabila taariikhdeeda intaas aan uga waranno, laakiin waxaad ogaataan baabila inuu ahay asalkiisii dhul saxara ah loo beddelay dhul beereed, lagana dhigay dunida meesha ugu hantida badan xilligaasi. Haddii bini'aadamka ay dadaalaan waxa ay gaari doonaan, darajada ay ku taamayaan waa ay gaari doonaan. Buuggan micnihiisu ma ahan in maantay magaalada baabila keligeed aan ka waranno, laakiin waxaan ka warami doonaa jaanibka ama dhinaca sida dhaqaalaha dowlad faqiir ah oo lama degaana sida ay dhaqaalaha ku samaysay, iyo raggii ugu taajirsanaa ee dhaqaalaha sameeyey xilligaas, iyo qaynuunada iyo sharciga ay ku sameeyeen. Waxaa jira qaynuun haddii muslim iyo gaalba uu raaco uu dhaqaale samayn karo. Waxaan ku arki doonaa xalaqadan xalaqada ka dambeyso ayaan ku arki doonaa sida dowladdaasi ay ku tarantay iyo qaybo ka mida raggii ugu taajirsanaa iyo qaabkii ay ku taajireen iyo wadcigii ay raaceen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.